هاوينكا نو يسوكو تريقا نعساتو معالمين يا أوروكا هاوينكا اي أمهاتو الدعوة او كلان وعيي قلينكو أدان عدركا كورونا فيروس كويا شاي مقالادا عير قابو ايا اوغو رينبا مدحوينا سمالي لانوسو جيدي اينو كاچو جيه دالكا قادكا قدارتا يدو لماديا دا دالكا ايتوبيا وغايمان ايا سي لوغا هور تقوبا يلادين فافيد دا عدركا كوفيد 19 اي صفمارينكا وحينا انتا سرع يين هاوينكاني ان حكومة دا سومالي لان لوغا باهايا يحلقان ان اي داد كيدا او تردو تا بدل كيدان آني ايجن عشورات كسو قليا وحانو نوعي قلين تايدو اي خاسو عطا انو سوغنمي ما دابا وحانو ان لسو درسي فيرسة او ميلخسة سامي يي دالي يدبد او داد كبودا ماذين ان اينو ان اقو نوعي قلين تا في دونو ماذا حوينها هل سؤال بان إن شاء الله هل باقا ندرينا هل كاباق مدن ماذا حويني وحاد حدي قوبه دماء وحبرشادة هديهين كام عاده هديهين محددي هديهين ملعامده مدرسوين كي وكفو ذا لي قرآن كريم كاي واكو قان عسان هاي ماذا حوينها يقبات هاي لكن وحنو كحونا هاي إيضا أي فريهين قوبه قاتك iyadoo maxay tahay ay sunnihii nabigeena sallallahu alayhi wasallam ay ahayn maartay qariyaha hadii aanu ku dhaco inaan laga bixin mid kalena aanay soo gudbi karin goobaha kale marfashiyaanu tagnay ay ugu yaraan fadhiyaan sodonin sababtaas waxay tahay madaxna madaxweyne adaanu insha Allah ka rabnaa oo marfashiyadaana laga rafaco oo qaadka Itoobiya laga joojiyo anigu waxaan ahay ganacsade waxaan ka iibsadaa qudaarta waxay iga timaada Itoobiya wixii cambaareynaya wadanka ee qalqabad ku qabanaya ee dadka wax yeelaya raali baan ka ahay in la joojiyo chatka meel walba uu ka furan yahay goobaha waxbarashada ee digriga iyo aayadka Ilaahay lagu qabanayay iyo kuwii kale baa waa la joojiyay dadkuna way aqbileen in la joojiyo haddana lama aqbilin chatki in la joojiyo wasiirka daaxiliga waxa ka soo yeedhisay xalayto maxamed kaahin inuu yiri Itoobiya kama maarmi karno jaadka lama joojin karo dadka iyo haduu dadka iyo dalka dani ka hayso oo ka naxayo ka damqanayo waa inuu dadka iyo dalka iyo dadka wixii wax yeelaya ka joojiyo anaga Itoobiya inagu furan diyaaradii airportka inagu furan adduunka waxa weeyaan Puntland bay nala deriso waxa weey maca Soomaaliland way xidhay anaguna waxaanu doonaynaa inaynu xidno xuduudka la yeedo Itoobiya madaxweynuhu naga xiro waxa weeyaan haduu xiray malcaamadihii jaamacadihii halkii diintii masaajidadii la yiri si yar loogu tukado waxaan ku leedahay la soo gaabiyo annana maanta waxaanu halka isugu nimid haweenweynaa gobolka Senaag inaannu mudaharaad ka sameyno Itoobiya in laga xiro jaadka iyo qudrada ka imanaysa Itoobiya mudaharaad cad baan ka soo deynay ma ogolin ma ogolin ma ogolin goobtii waxaan ku leeyahay lagu cunayay qaadka ee maqaadiraadka qamriga iyo qaadka iyo qurunku ay yileena toban toban iyo labaatan labaatan iyo saddex saddex baa la isugu neefsanaya dhinaca la isugu haya Itoobiya waa haladhay Jabuuti waa haladhay goob waliba way furan tahay maaha waxa weeyaan xukuumadu inay dhaafsato dadkooda waxaan ku dhac cashuuraad yani in la iska xakameeyay Soomaaliland maxay u xakameen weyday sidayse u dhici kartaa laba bakhaar oo isku xiga oo midna uu madrasadaha oo digriga Ilaahay lagu baranayay midna uu jaadkii yahay oo kii jaadka soddon nin ku qaylayaan qiiqii iyo maxay tahay sigaarkii iyo qurunkii isku shubayaan maxay haytay madrasadiina ay xidhan yihiin yani taas wax loo dulqaadan karo maaha maxay in nadaafada lagu dadaalo hadday tahay farxalkii inagu dad islaam aynu noo deshanta waqtiba waseysanayna hadday tahay qashimadii iyo wixii la iska nadiifin lahaa oo la iska guri lahaa marka madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradana waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne inaad naga xidho aafada Itoobiya ka imanaysa waxaanu ka codsanaynaa dawladda sharafta leh inay naga joojiso awalan horta waxa weyn wixii nooga imanaya meesha la yiraahdo Itoobiya Itoobiya fayras waxaan ahayn anaga nooma sido hadaan nahay shacabka waxa weeyaan dawladda iyo shacabku inay iskarabsadaan baa fiican inay maanin kan maanta ismaqlaan baa fiican shacabka in la maqlo baa fiican annagu haddaanu haweenkanahay waxaanu ka midaysanay in nalaga joojiyo wixii Itoobiya nooga imaan dawladda sharafta leh inay naga joojiyaan qaadka qudaarta caafimaadka dadweynaha ka taliyaan caafimaadka iyagii iminka ayaa weerar lagu yahay lagu soo duulay Itoobiya ku soo duushay annagoo dhaliilayna warkii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee mas-uuliyaddu saaran tahay ee uu yiri waxaan ku leeyahay ummad baa ku nool iyadoo waxaan ku leeyahay ay tahay maanta loogu yahay dal waliba inuu xidhay
xuduudihiisi waxaan leenahay ilaahay isku kalsoonaada adoon intaad ku kalsoon tihiin oo raali gelinaysaan ilaahay raali idinka noqon ma ilaahay raali suu idinka noqdo ilaahay raali geliya ummadina mas'uuliyadda idinka saarana waajibkeeda guta kelmadda aan u dirayo dawladda markaan aanan kala qaadqaadin waxa weeye inay sidaa kelmadda inay naga aqbalaan laysu wada daba istaagay ee ah inay joojiyaan qaadka iyo marka wixii kale ee lamida ee Itoobiya ka yimaada iyo dulimaadada mudane maxamed kaahin waxaan arkay inuu xusay dadka ku nool qaadka oo wali aan xal loo helin taa bedelkeeda waxa xal loo helay dadkii ku noolaa waxbarashada khaasatan waxbarashada gaarka loo leeyahay guryaha kirada ku jiray meelaha kirada wax ku dhigayay aqalada kirada ku jiray nolosha ka raadsanayay iyagoo waliba wax xalaal ah wuxuuda kala soo baxayay qaadka marka hore bil itifaaq xaaraan buu ahaa marka la yiraahdo dadka xalaash wax kala soo baxayana waxa way xalba loo hayaa guryahooda ku baqtiyeen guryaha kirada ahina marka ku jireen oo meelihii iyo dugsiyadii iyo aqaladii iyo dhulka wax ku ay ku dhigayeen kiradina ku socoto maxaan ku dhahaa guryahoodana ha ku dayacnaadeen qolada qaadkana ee awal baxaraanta ka ganacsanaysan waa loo daneynaya taas waxa way cadaalad darrada laynagu xaman jiray halka ka soo baxaysa Cabdiraxmaan Axmed Isar Star TV Ergabo.